daawadeyaal sidaan horey idiin ku sheegay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay liiska golihiisa wasiirada ee cusub. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraad amuurtaasi uga helno, waxaanu khadka telefoonka kula xidhiirnay aqoonyahan Maxamed Sheekh Ibraahin Xadde oo ah agaasimaha hay-adda Ambaqaad Foundation islamarkaana hore uga mid ahaa baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya hadda ku sugan magaalada Jigjiga. Maxamed, haddaad i maqlaysid, marka hore waxaan ku weydiinayaa imise wasiiroo kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida ayaa ku jira liiska golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay? Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tihiin. Liiska 16-ka wasiir ee laysku bedbedelay waxaa ku jira laba wasiir oo midna uu yahay wasiir xilka horey usii hayay, midna golaha wasaaradda, inkastoona ku cusbo inuu hadda kuwa wasiir ku-xigeen ay noqotay, ubaxna wasiir buu waxay noqotay. Laba xubnood, laba wasiiro waxaa ku jira oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed, bal waxaad nooga warantaa golaha wasiirada ee guud ahaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay, wadarta guud ay ka kooban yahay waa imisa? Laba wasaaradood baa la isku daray. Waxaa la isku daray wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo wasaaraddii beeraha iyo kalluumaysiga iyo hal wasaaradood, hal wasaarada la isaga dhigay. Prime Minister-ku wuxuu isku bedelay ama wejiyo cusub keenay 16 wasaaradood, laba wasaaradoodna hal wasaarad baa la iskaga dhigay. Waxaa ka muuqata dardargelin cusub oo la jaanqaadaya himilada Prime Minister-ka iyo waxa laga rajeynayay shucuubta Itoobiya iyo qoomiyadaha Itoobiya ay ka sugayaan. Ballanqaadyo fara badan uu sameeyey socdaaladii uu ku marayay bariga ee uu ka bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga ee uu tegay magaalada Ambo oo sudun u ah dareenka qoomiyadeed ee beryihii dambe celiyoonaa ee qoomiyadda Oromada ee uu ku tegay magaalada Maqale oo uu kusoo booqday ubaxna kusoo dhigay taalladii halgamayaashii TPLF oo kaalin weyn ku lahaa isbeddelkii Itoobiya ka dhacay. Waxaasoo dhan oo isugan isu dheelitirka awoodaha Itoobiya, oo waxaa kaloo wax laga bedelay afhayeenkii golaha wakiilada Abaadulla Gamada waa laga bedelay. Waxaa loo dhiibay xildhibaane kasoo jeeda koonfurta Itoobiya. Waxaa saglakiisii loo magacaabay oo lagu daray liiska la taryaasha darajada wasiir kale ee ka shaqeyn doona xafiiska Prime Minister-ka. Waxaa loo magacaabay, baan filayaa, la taliyaha Prime Minister-ka ee arrimaha amniga qaranka. Maxamed, wadarta guud ee golaha wasiiradu maadaama marka hore ay ka koobnaayeen 32 haddana laga dhigay 30, Soomaaliduna sidaad sheegtay ay laba wasaaradooda keliya ay ka heleen, saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysaa badisleeda qoomiyadda Soomaalidu? Sidee bayse ay u arkaan wasiiradaasi loo magacaabay? Itoobiya oo ka kooban 100 milyan, intaas 900 qoomiyoodna ku nool yihiin, ayay Soomaalidu maaragtay wax kaga heshaa. Labada wasaaradood ee loo dhiibay waa laba wasaaradood oo muhiima. Saameynta ugu weyne ii muuqata hadda aniga waxa weeyaan qoomiyadda Soomaalida xisbiga haya talada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa markii ugu horreysay ay bartanka u fadhiyaan ardaaga looga taliyo dowladda federaalka Itoobiya. Xafiiska wasaaradda loo dhiibay wasiir Axmed Side waa wasaarad dhowr lakab oo isa saaran ah. Shaqadii wasaaradda warfaafinta, afhayeennimadii dowladda, afhayeennimadii golaha wasaaradda, afhayeennimadii Prime Minister-ka, wax badan oo isa saaran weeye. Waa wasaaradda ka turjunta dareenka iyo doonista iyo ra'yiga dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa fadhiisan jiray wasaaradda ahayn jiray xubno sare oo kasoo jeeda ururka talada haya. Waa markii ugu horreysay xubin aan ka tirsanayn ururka talada haya EBRDF uu fadhiisto meesha. Wareysigii ka horreeyay la siiyey, waxaan idinku sheegay in ay isa soo tarayso kaalinta ay qaadanayso dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka qaadanayso jihaynta iyo kulug yeelashada siyaasadda federaalka Itoobiya. Kii baad moodaa inay turjumaad cad u tahay oo positionka maanta ama wasaaradda loo dhiibay ee wasiir Axmed Side oo dabcan ay u qoondeeyeen codsadeenna xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya hogaamiyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxay tilmaamaysaa in ay Soomaalidu saameyn intii hore ka badan ku yeelan doonto qoomiyadda Soomaalida Itoobiya
inay ku yeelan doonto jihaynta, jaangoynta, sirgoynta iyo siyaasadda federaalka Itoobiya. Aqoon-yahan Maxamed, haddii halkaasi aan su'aalkaasi weydiiyo, xukuumadda cusub ee dalka Itoobiya maxay ka bedeli kartaa baad isleedahay qalalaasii siyaasadeed ee inta muddo ka jiray dalka Itoobiya? Ciddii niyad wanaagsan wanaag bay u kordhinaysaa, ciddii niyad xunna waxaa laga yaabaa inay falcelin iyo caaba dheeraada ka keento muruqa laba suulnimba si ku abaal la yidhi soomaalidu saasay tiraahdaa. Waxaan filayaa tallaabooyinkii uu qaadayey prime ministerku muddadii hadda 27 ahaydeen Itoobiya joogeen dowladdagaalkeena kusug dowladdagaalka Soomaaliya Itoobiya kusugnaa, wixii wax kala garanaya ee samadoona, wax dhiiri gelinaya oo farax gelinaya oo rajo gelinaya ka muuqatay. Waxaa la yaabaa wixii cadow ah ee hagardaamada iyo dib u dhaca Itoobiya ka shaqaynayana waxaan u malaynayaa inay dhib ku noqon doonto. Aqoon-yahan Maxamed, ugu dambeyntii haddii aan su'aal ku weydiiyo, mucaaradka waddanka Itoobiya sidee bay u arkaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku dhawaaqay? Mase ka hadleen xukuumaddaasi la magacaabay? Waa si wanaagsan baan ula socdaa, waanan akhriyaa, waan u fiirsadaa, waan u kuurgalaa mowqifka mucaaradka Itoobiya. Fariimo isku dhafan oo kala nooca oo qaarkoodna ay maangal yihiin qaarna ayna maangal ahayn baa kasoo yeelaya dowladdii mucaaradka Itoobiya. Laakiin waxaan rajaynayaa in intooda faraha badani ay caqligu kusoo noqon doono wixii maaragtay ama qoomiyadnimadu ay madax martay ee ay jiiday mooyaane. Waxaan rajaynayaa inay in fara badan oo ka mid ihi uu usoo noqon doonaan waddada saxda. Aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay. Daawad Elkaas wuxuu ahaa aqoon-yahan Maxamed Sheekh Cadde oo ah agaasimaha hay-adda Ambaqaad Foundation islamarkaana hore uga soo mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo khadka telefoonka igu warramiyey isagoo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaana faahfaahin dheeraada naga siinayey golaha wasiirada ee cusub ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.